nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, laba arin qof ma sameeyo ilaa jannaduu gala. Labada arinna way fududdahay, laakiin dadka badi ma sameeyaan. Haddaba labadaas arin oo nebiga inoo sheegay fududdahay, jannadana lagu galo maxay tahay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xadiid aada u gaaban, aada u qiimo badan, dadka badi u baahan yihiin janna lagu galo. Cabdullaahi bni camar radiallaahu canhumaa wuxuu yidhi, qaala rasuulullah, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, khislataani laba arrimood, laa yuxsiihumaa rajulun muslim ilaa dakhala aljanna, humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaas arrin way fududdahay, laakiin dadka ku camal falane way yar yihiin. yusabbixu dubra kulli salaatin cashr, salaad walba wuxuu subxaanallah leeyahay gadaasheeda toban, wuxuu alxamdulilah leeyahayna toban, wuxuu allaahu akbar leeyahayna toban. cabdullaahi ibn camr wuxuu yihi, waxaa arkay rasuul sal alay slam faraydihiisa ku xisaabaya, wuxuu yihi toban iyo toban iyo toban. salaada subax gadaasheeda soddonaa leedahay, duhur gadaasheeda soddonaa leedahay, casr gadaasheeda soddon, maqrib gadaasheeda soddon, cishana soddon, shan soddon ku dhufo waa boqol iyo konton. rasuulku wuxuu yihi boqol iyo konton afkay ka tahay, laakiin ilaahay agtiisa waxay ka tahay kun iyo shan boqol. kadib tan labaadna waxaa waa habeenkii markaa sariirtaada siixatid, waxaa leedahay soddon iyo saddex subxaanallah, soddon iyo saddex alxamdulilah, soddon iyo afar allaahu akbar. wuxuu yidhi intaas waa boqol afkay ka tahay, laakiin ilaahay agtiisa waxay ka tahay kun. nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, faayukum yacmalu fi lyowmi alfayni wakhamsamiya, yaa waayo qofka maalin walba shaqaysan karo laba kun iyo shan boqol oo ajir. saxaabadii inay yaabtay waxay yihi, yaa rasuulal kayfa laa yuxsiiha, hadday saan u fududdahay qofkeena siduusan u xisaabi karin, siduusan u sameyn karin, siduusan u awoodin. rasuulka wuxuu yidhi, qofka markuu salaada galo shaytaana u imaana, wuxuu yihi kan iyo kan iyo kan si uu xasuusinaya. salaada markuu ka baxa wuxuu yihi istaag istaag istaag, ninka horyo ku istaaga. markuu sariirtiisa yimaado raba inuu seexdana adkaarta akhristana sheekuu xasuusinaya, sheek kalu xasuusinaya, sheek kalu xasuusinaya ilaa uu ka siixiyo. xadiidkana waxaa soo saaray alimaam ibni xibaan, sheekh albanina saxiixuu ka dhigay. haddaba walaale, su-aasha meesha taalla waxaa waaye, waxaan saan u fudud oo kulli haddii laysku diro laba daqiiqa aan kaa qaadanaynin, saddex daqiiqo, afar daqiiqo, shan daqiiqo, qofka ugu islowsan shan daqiiqo ugu badnaan ay ka qaadanayso, oo laba kun iyo shan boqol ajirna lagu helaayo, jannana lagu galaayo, maxaan u samayn la-nahay? jawaabteedana adigaa lagaa rabaa, waa inaad shaytaanka la dagaalamid. rasuul sala alay slam wuxuu yidhi, waa camal fudud, dadka badina ma sameeyaan, dad yaraa sameeya. waxaa ku talagashay inaad ka mid noqotid dadkaas yar oo sameynayo, maalin walba laba kun iyo shan boqol ajir meel dhiganayo, jannana ku galaayo. ilaahay subxaana watacaala hanoo fududeeyay, aamiin dhahay. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum, ha iloobin khayrkan inaa walaalaha kale usii gudbisid. waxaan rabaa kilibkan inuu guri walbo muslim garo, sidii laaga faa'iidaysto, qof walbo maalin laba kun iyo shan boqol ajir iyo janno yaa heli karo, qofka heli karo waa yiriya soo maahan. waxaan jeclaystay khayrkan inaa idinla wadaago, adigana bakhiil ha noqonin, walaalahaa kale la sii wadaag, ama adiga xifdiyo afka aga sheeg, ama kilibkan u gudbi sida kuu fudud samey. baaraka allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.